السلام عليكم صاحب بدنا وحي ادي سو دينا يان برامج لي راهدو تريد ربط مي هي برامج لجد اه مسوا اسكام وحبارتان كو سمي افرت مع المدى لصور عفي ما دام ضد يسو دينا رحت الكومنت اللي هو سو قراي ملكس اللي هو دينا يو مك برامج كان انا هذا قولا كاش قيس وح اقونا اقول له يعني ملحن برامج كان وحي هي سماهن وح في قاعد انا ماهن وح يعني الا نقطة وح صور كان ربع ان كل وداغو مرك دي برامج قد مال قشن يسيد يعني قاعد اقول ردي مال قشتيبا انا كملي هي مال قشن مال قشن منا لكن حرب وح انا الا نقطة ان كل وداغو waxaan kula talinayaa marka muuqaalkan bilow ila lama adigoo daawanin inaad go'aan gaarin dabcan hadii aad su'aal qabtidna marka barnaamijka la daawato kadib qaybta commentii ugu soo hor waxaan isku daydoonaa insha Allah wixii follow up questions ah inaan ka soo caawiyo hadduu la yiraahdo laakiin inta bilaa marka hore muuqaalka iga hubi inaad like ino saartay si uu saaxiibada kale wanaagsan u gaaro waan kugu hamalaynayaa waxa ku soconaa YouTube kan inaan gaarno 100 kun oo subscribe hadii ay tahay marka ugu horeysa waxaan ka hadanayaa ganacsiga online ka fursadaha dhalinyarada ku soo dhow ku soo biir inta aan gudub gelin qolada maanta aan ka hadli doono ee trade bot loo yaqaano website codana sidaan ugu qoran yahay trademain.com ay ugu qoran yahay qoladaas maxay yihiin inta aan guda gelin waxa rabaa inaan isla fiirino trading bot muxuu yahay trading bot marka ma qashid waa program lagu tababaray xisaabaadka loo yaqaan algorithmka dabcan waxay ururiyaan waxa loo yaqaan market data ama xogta suuq ay ururiyaan waxay analyze gareeyaan trading signalska waxay isku dheelitiraan riskiga kadibna waxay fuliyaan istaraatiijiyada maalgashadaha yani qofkii maalgashaday istaraatiijiyo uu maalgashada jirto oo qaab uu shaqeynayo suuqa يعني سوق مالك التريد من روبوت اللي استعمالها اما روبوت كان كوش غير مالك اللي استعمالها استراتيجيه ادروني سايد اشتو او اديك عاد استعمالي سي قف البن قف خلوا كدو استراتيجيه ده بدن استراتيجيه بدن ولا استعمالها جيرو سدو كان وحا جيرو تريد من روبوت مالك اللي استعمالها كو بدن شقيو اي غلطه ما انت اكاد دون الى حد ما جيرين مرك حرام مرك هو ريس بل ان انت سيو روبوتيده او عانسن اي اللي استعماله قلدان حدا ان غدح جيرنا وحا لو يقانا باينانس باينانس وا طبعا اكزنجيغا اما سوق او غوين اي لا شقيس كريبتو كارنسيغا marka halkaan timadeedo kale oo trade at lahayd waa ogtaa sida caadiga ah dadka Soomaalida ah iyo dadka muslimka waxay isticmaalaan spot trading dad waxa jira isticmaalo margin marka hadda mar aan halkaas galno laakiin halkan ayaa waxa la yiraahdaa trading bots trade bots arkiis marka waa botki hadda Soomaalida ay dhahayeen waa trading robot marka waxa jira kalimadun xaq iyo raad bihal badal yaani kalimad xaq oo badal loo jeedo trading robot ama trade robot waxa dinka jiro la yaqaan waaye boqolaal kumbiniya ka shaqeeyo برامج كان تريد ربط كلي راد وكو شغيا فوركس بدون دا تريد فوركس اهدي ويا قانان السوق ماركة وكو شغيا كريبتو كارنسي وكو شغيا ماركة تريد ربط وعمقع إسان راهو اللو ذي قانو اي ما هن مايع كبيني قاب او شغيا كلا ما هن ماركة تريد ربط ملك اللي رادو حد باينس اكو لفتوك لان صور حقلو وحاجي ربط كل دون او قاب كل دون شغيا ماركة ربط كاو وكو شغيا قاب كل دون سوقي ذا هده كل دون سوق خاصو او كمي قاب او شغيا جلو سوقي ذا باينس اقا قانا هن ربط ملك اسمالي سيد يمكا عايد تريد جريني سيد با سبوت مرة باستعمال سبوت هي اوفي عن لكن مركز هالكان سوق قرش شدة محدرين مساء ربط في إناس أعمالي كرتي هدي أتغاني سيد ربط كوشا قيو يسيد مع رضو مالك شدة يستراتيجي يكسيد الوقعته وحاصل هدا هالكان إنا كوشا رح ديار أميه لكن هدي أتحسين يسين يبوسوا قرغية تكون متيجة باينس كلي ماهن وحاجر شركة واوين وكش قي كلي وعلي رادو تريدين ربط يعني وحكيت اللي سنة ساعة ربط عقبض وين هي ستة ربط إذا أما شركة هكش قي برامج شدة بطة وحواي عقبض وين هي ستة كبد بالأيام حواي sidee lagu aamini karaa yani lacagta sidee lagu aamini kartaa marka waxa jirta shirkad la yiraahdo Royal Q oo ah shirkad ugu caansan ee barnaamijkan ka shaqeyso shirkada marka waxay wada shaqayn la leedahay Royal Q waxay wada shaqayn la leedahay shirkada Binance Binance ayay wada shaqayn la leedahay maadaama Binance ay wada shaqayn la leedahay dadka inta badan marka waxay isticmaalaan Royal Q marka Royal Q idoo waxay ku shaqeysaa wax ilaado crypto quantitative trading robot ayay ku shaqeysaa wax ilaado quantitative trading ayay ku shaqeysaa dadka marka isticmaalayaan dadka qaarkood waxay ka sameeyaan lacag fiican dadka qaarkood ay ku khasaaraan marka ma jiro robot maalinka faa'iido ku siinayo ma jiro robot maalinka khasaaro ku siinayo hadii aad weydiinaysid ma la isku halayn karaa yes faa'iido laga sameeyaa laakiin khasaarana way la socotaa marka hadii aad aragtid sida Royal Q lacag looga sameeyo idana hadii aad xiisaynaysid comment igu soo qor insha Allah waxaan ku dhigi doonaa muuqaal aan ka sameeyo hadii video uu kusoo gaaray wixii ka dambeeyo 2024 bisha Febraayo hadii uu kusoo gaaray wixii ka dambeeyana saaxib muuqaalada sidaa uu rabay inuu laga yaabo YouTube kana tag qaybta video iska insha Allah kadibna halkaas ku soo daawo marka hadda ogaanay inuu jiro adduunka wax la yiraahdo trade robot oo ay ku shaqeyso shirkada Binance oo aad ogaatay shirkada Royal Q inuu ku shaqeyso oo aan ognahay shirkada badan oo kale inay ku shaqeeyaan oo exchange-yada intooda badan ay leeyihiin robots ama robots u gaar leeyihiin maadaama aan ogaanay marka hadda waxaan isweydiin karaa qolada Soomaalida ah ee trade robot la yiraahdo ama trademain.com la yiraahdo sidee u shaqeeyaan muxuu ugu duwan yahay kuwa kale waxaan rabaa markaan asal fiirino waa trade robot waa website kan la yiraahdo trademain.com waxa hadda leeyahay iyaga marka profile-kooda fiirisid waxaana la aasaasay sanadkii 2020kii trade robot waxay focus gelisay leeyihiin blockchain transactions-ka waa transactions-ka ka dhaca blockchain-ka
marka sida ay ugu shaqeeyaan blockchain transactions ka ma cadeynin oo faahfaahin lama socoto. Sidoo kale waxay leeyihiin financial asset management systems ka shaqeynaya, security features ka shaqeynaya, rapid trade, yani si degdeg ah inaad faa'iido uga sameyn kartid, iyo high frequency strategy isticmaalna, yani istaraatiijiyad lacag badan lagu qaban karo. Global service ka sameynaya waxa hadda haynaa leeyihiin capital lacag dhan 7 iyo 7 milyan 712,600 oo lacag ah inay leeyihiin, yani 7 milyan oo dollar lacag ah. lacag ciyaar ma aha lacag sayna leeyihiin marka nimankan sidoo kale waxay leeyihiin dadkan lacag la baxayo marka waxyaabaha shaki keena waxa ka mid ah privacy dadkii ayaa lagu xadgudbay oo dadkii user-rada isticmaalayay ayaa la leeyahay lacagtaas ay la baxeen marka taasna waxay ahayd inay private ahaato waxyaabaha shaki keeni kara kamid ah sababta dadka badanaa markay arkaan dad lacag la baxayo waxay niyad ka soo gelayso adigana maal gashka si aad lacag ula baxdo taasna waxyaabaha shaki keena soo faaray kamid tahay barnaamijka hadda markaa fiirin waxay leeyihiin waxa baartinaqlan ay leeyihiin shirkadahan oo dhan shirkadahan inay baartinad leeyihiin maxaa cadeynaya yani trade robot kan waxyaabaha shaki gelinaya waxa kamid ah ma lahan white paper lama yaqaan cid iska leh lama yaqaan meesha xaruntooda ay ku taalo yani physical office kooda ama xarunta saxa ay leeyihiin lama yaqaan shirkadahan inay wada shaqeyn leeyihiin cid taqaana ma lahan hadii aad isdiiwaan geliso waa inaad keentid 15 qof dad muddo isticmaalaya waa la shaqeeyay waxay dhaheen hadii muddo 2 bilood ay isticmaashay dadna aad keenin dabcan waa laga xirayaa taasna waxyaabaha shaki keeni kara ay kamid tahay barnaamijka wuxuu leeyahay qaab la isku shaqaaleysiiyo qaabka la isku shaqaaleysiiyo waxay leeyihiin wuxuu leeyahay 4 heer heerka kowaad oo kale waxay leeyihiin bisha waxaa ku siinaynaa 300 dollar mushaar ah sidoo kale waxay leeyihiin waxaa lagaa rabaa mas-uuliyad ah inaad whatsapp group abuurtid dad inaad isku keentid membarada inaad caawisid in dadka isdiiwaan geliyaan qof walba uu qof keeno barnaamijka marka wuxuu ku shaqaynayaa waxa la yiraahdo multi level marketing oo ah adiga inaad keentid 15 qof 15 qofna ay keenaan 15 qof qof kastana wuxuu ku maalgashanayaa suuqii lacag uu keenaya oo $60 ah lacagtaas waxay ku leeyihiin waa ku haynaynaa lacagtaas dadka lama bixi kartid sidoo kale waxay ku leeyihiin bishii waxaa sameynaysaa lacag $60 ah lacagtaas $60 ah inta mar oo wax la bixi kartid maalintiina waxay xisaabsan tahay oo xilli gaar ah lacag lama bixi kartid marka waxyaabaha badan oo shaqeeya keena waxaa ka mid ah in qofka isaga xor u isdiiwaan gelin karin in qofka ay qasab ku tahay inuu dad keeno waxaa kaloo qasab dadkii oo dhibaatada ugu badan ay ka jirtaa lacagtaadii xilli gaar ah lama bixi kartid waa $60 aad ku shubtid isla maanta lacagtaadii lama bixi kartid waxay noqonaysaa inaan qofka la xiriirto oo tiraadi lacagtaada ba $60 in la baxo caqabaday noqonaysaa sidoo kale haddii ay rabto inaad dhex shaqeysid suuqan waa inaad dad badan keentid marka barnaamijka hadda wuxuu la mid yahay barnaamij la yiraahdo marhaba inaad hadda magac dhabo laakiin barnaamijyo soomaali ka jiro oo waxaa jiro ee ku shaqeeya multi level marketing oo ah inaad adiga qof keentid qofkii oo qof kale keeno adiga intaas oo qofood aad keentid intaas oo qofood markaa keentid waxaa noqonaysaa qof maaragtay yani xidigi iyo dhibcan qaadanaysa waa fahmi kartid dabcan hadda intiina taqaana committee kusoo qoran inshaallah barnaamijkaas ayuu soo far la mid yahay daily task waxaa laga rabaa maalintii inaad qabatid 10 shaqo haddii maalinta aad 10 shaqo qabatid bisha waxaa helaysaa lagu leeyahay lacag $60 shaqada la qabanayo wax weyn maahan waa button saan loo taabanayo waa mid shaqo kale la qabanayo maahan shaqadaas qabay ku leeyahay maalintii 10 shaqo qabanaysaa lagu leeyahay $60 aad ku maalgashanaysaa sidoo kale waxay leeyihiin waxaa maalgashanaysaa $180 bisha waxaa qaadanaya $180 waa ku soo biiraysaa ku leeyihiin waxaana maalgashanaysaa get.io yani get.io waxaan hadda ay leeyihiin waa maalgashanaysaa waa exchange ama suuq lamida Binance oo ka jira yani cryptocurrency-ga exchange-ga samal gashanaysa ku leeyihiin ina maal gashanaysa maxaa ku cadeyna ilaa hadda waxa ku dhex jirtaa website kooda hadhuun shaqada wax kale xaqabadanaysa website kooda lacagta hadhuun marka ina la soo baxdo waxa la xiriirisa dad meesha ku dhex jiro oo adigoo kala ah oo dad badan soo diiwaan geliyay oo access loo ogolaaday in dad la macaamili karaan lacagta yar talaabkaada kugu jirtay $60 ah waxa iska khasaarinay barnaamijka marka aan hadda fiiriyo wuxuu la mid yahay barnaamijyada la isku dhaco ee nasaraadka ah ayuu la mid yahay marka waxaan ku leeyahay saaxiib lacagtaada iska khasaarinin waxaan kula rabaa inaan sheego dad badan arki doonta oo ku dhihi doona barnaamijka aan lacag ka sameeyay barnaamijka saan waay luuqi isoo gal saan waay waxaad ogaataa walaal adigu raadinaya inaan qof diiwaan geliso lacag aad ka heshid walaalka ha ligid aniga haddartaan dad badan oo followers ay u xiran saaxiib badan aan leeyahay facebook haday noqoto youtube haday noqoto telegramka dadkaas hadii maanta aan link u soo diro oo dhan linkaas ka diiwaan geliya hal maalin gudahood waxaa ku heli karaa 100,000 ama 10,000 oo qofood oo isdiiwaan geliyay lacagta la sheegayna waa raadin karaa laakiin lacagtaas xaaraanta ah ee walaalka maskinka laga dhacay ee adigana aad ogtahay in laga dhacayo maxaa ka faa'iideysa waxaan aniga ku leeyahay walaal hadii aad kamid ka barnaamijka faafinayo please joji sababtoo ah lacagtaas adiga marka u dambeysana ilaa soo istaagi doontaa marka dad badan diiwaan gelisan akoonka waa laga xiri doonaa hadhowna ma aragta dadkii dhibaatada ay la kulmaan ma caawin kartid adigana lacagtaada ma qanta dadka Soomaali lacagtiisa ma qanta barnaamijka marka waxaan idin leeyahay saaxiibyaal laga digtoonaado insha Allah muuqaalka xigta waxaan idin soo wadaagi doonaa 5 qaab oo outdated ah oo expire ah oo aan lacag fiican laga sameyn karin 2024 wixii ka dambeeyo sababta adduunyadu is beddeshaa marka 5 shaqo oo waqti lumis ah oo ay tahay inaad joojisid
2024 wixii ka dambeeya ama shan shaqo online lacag looga sameyn karin ama hadii lacag looga sameynayo lacagtooda ay sii yaraanayso ayaa jiro. dabcan muuqaalkan kii ka horreeyay waa arki kartaa muuqaalkan idin soo wadaago ah shan qaab oo fudud online lacag looga sameeyo aniga uga sameeyo adiguna waa ka samayn kartaa muuqaalka soo daawo. muuqaalka soo socda insha allah haddii aad xiiseynaysid muuqaalka la inoo saar tiina shar garee saaxiibadan la sii wadaag cilmiga wuxuu ku fiican in la faafiyo aniga haddii wanaag aad faafisin muuqaalo badan aan soo badinaa laakiin hadba video intaad daawato iska diisid oo tilaad aniga u koobnaado. dabcan aniga kuma dhisan kari inaan muuqaalo noocaas oo kale ah aan kasoo hadlo. markasta wixii dadka ay xiiseynayaan inaan kasoo hadlo ayaan ku qasbanaa sababta waqti badan iga galayo. marka wixii mowduuc haddii aad xiiseynaysid su-aalaha igu soo qaybta komitiga insha allah waa fiirin doonaa kii loo bato ayaana dabcan kasoo hadli doonaa insha allah. saaxiibayaal marka waxaa jiro inaan idin ogeysiiyo telegramkeena dabcan waxaan mar walba kula soo wadaagaa macluumaad iyo fikrado iyo su-aalo iyo yacni macluumaad as leeyahay dadku anfici karaan. marka haddii aad rabtid in online businesska aad si fiican ugu dhex jirtid telegramkaas insha allah waxaa kali kartaa youtubekeena qaybta descriptionka insha allah kusoo bir. waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iidi doonti insha allah. saaxiibayaal waa kaan sade wixii kalena insha allah waxaan sarki doonaa muuqaalka kan xiga. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.